dhawaada warka habeenimo calaamsiisa iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe taarka meelka furada oo wararka ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis ah qodob xasaasi ayaa soo socda fadlan ala joog xog xasaasi ayaa sabab u ah fashilka shirkad dhuusama reeb saddex isla markaasina oo qarka u saarayah inuu burburo wax kasta ay ka soo baxaan macquul aysan ahayn dalka soomaaliya inay ka dhacaan dadka siyaasadda aadka u falanqeeya waxay sheegayaan in shirkad dhuusama reeb uu ku dhow yahay inuu ku soo dhammaado fashil burbur isla markaasina aan laga gaarin wax natiijo ah oo suurtagelin kara in doorasho loo dhan yahay dalka ka dhacdo sida muuqata shirka hadda wuxuu ku kooban yahay oo keliya saddex maamul goboleed oo kala ahir shabeelle koonfur galbeed iyo galmudug oo marti loo yahay waxaana sidoo kale shirka guddoominaya madaxweynaha dalka maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar finish dooda ugu weyn ee ka taagan shirka waxay tahay sida ay suurtagal ku noqon karto in puntland iyo jubbaland oo shirka taluugsan go'aan looga gaari karo masiirka dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka madasha xisbiyada qaran oo war soo saaray ayaa sheegay in looga been sheegtay shirka dhuusama reeb saddex guddiga isku dhafka ah ee ka baaraandegaya doorashooyinka ay sheegeen in ay la tashiyo la sameeyeen hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacayso taasina waa ay beeniyeen xisbiga madasha qaran oo hogaamiyay sheekh shariif sheekh axmed puntland iyo jubbaland oo isku mowqif ah ayaa shuruud uga dhigay shirka dhuusama reeb saddex in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo dhaqangelin kara waxa looga heshiiyo shirka iyo inay markhaati ka noqoto beesha caalamka go'aanka halkaasi lagu gaaray maadaama madaxweyne farmaajo uu ballanka bax yahay maamulada puntland iyo jubbaland ayaa qaadacay shirka dhuusama reeb saddex iyagoo eedeen culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo soona bandhigay shuruudo ay doonayaan in la fuliyo si ay mar kale ula fariistaan qoraalladii ay soo saareen labada maamul goboleed ayaa waxaa ku jiray qodobo ay saciid dani iyo axmed madoobi ku diideen inay la fariistaan madaxda federaalka madaxweyne farmaajo waxaana ugu waaweyn maadaama jubbaland iyo puntland ku eedeeyeen dowladda dhexe inaysan fulin qodobadii hore waxay rumaysan yihiin in wax kasta oo ka soo baxa shirka dhuusama reeb saddex ay waddadaasi oo kale ay mari doonaan waana sababta aysan u aaminaynin dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo sida ay ku sheegeen qoraalkoodii si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo oo marka lala fadhiisto af macaani isla markaasina markii la kala tago wax walba oo lagu heshiiya uusan fulin taas ma aha saddexdii sano ugu dambeysay ayaa wax walba oo madaxweyne farmaajo kula heshiiya madaxda kasoo horjeeda uu marnaba fulin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa hadda aanan la ogeyn shirka wixii kasoo bixi doona in uu xoog ku fulin doono iyo inuu sugi doono dadka ka maqan shirkaasi dhinaca kale go'aano ka soo baxay shirka looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada muqdisho kusimaha duqa magaalada muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka banaadir mudane axmed xasan iimaan ayaa xalay guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayay amniga magaalada muqdisho oo faraha kasii baxaya maalmihii u dambeeyey gaar ahaan sida ay looga hortegi karo weerarada ay fuliso kooxda al-shabaab isla markaasina la og yahay in la fududeeyo shirka oo ahaa mid xasaasiya isla markaasina saacado badan qaatay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka banaadir maamul goboleed maamulada degmooyinka iyo saraakiisha amniga magaalada muqdisho inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey amniga magaalada muqdisho iyo sida loo xaqiijin karo si looga hortago falalka amni darrada gaar ahaan weerarada iyo qaraxyada magaalada muqdisho ka dhacaya sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo howlgallo ballaaran oo lagu baarayo xaafadaha caasimadda iyo gaadiidka iyo si loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xasan cumar saalax dheer oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go'aanadaasi la fulin doono maalmaha soo socdo isagoo sheegay in howlgallada ay ka bilaabanayaan guud ahaan caasimadda dalka saalax dheere ayaa sidoo kale intaasi ku diray in mas-uul kasta uu qaadan doono doorkiisa isla markaasina uu jiri doono isla xisaabtan adag oo dhanka ammaanka ahi ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo amni buuxa oo lagu naaloon karo ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa yimid kadib markii ay sii xoogaysteen falalka amni darrada ee ka dhacaya magaalada muqdisho sida qaraxyada waxaana ugu dambeeyey midkii shalay ka dhacay waddada maka almukarama iyo kii hotel elit oo uu xigay weeraro toos ahi oo qaatay saacado badan kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan isla markaasi halkaasi mas-uuliyiin ku dhaawacmay qaarna ay ku dhinteen si kastaba ha ahaatee magaalada muqdisho ayaa waxaa kusoo badanaya qaraxyo aad u fara badan oo siyaasadaysan inta badan aan la ogeyn qaabkii usoo galeen tan iyo markii xilkii laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre
waxa xargaha goostay qaraxyada magaalada muqdisho iyo miinooyinka waddada dhinaceeda la dhigo. Madaxweyne Farmaajo oo hal doorasho ku dhigan isla markaasina saddex doorasho ayaa miiska lasoo saaray. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa iyo madaxda kale qaarkoodu afduubtay ayaa isku dayaya in hal doorasho oo madaxweyne Farmaajo dan u ay halkaasi ay ku wada heshiiyaan. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug uga furmay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lasoo hor dhigay ilaa afar nooc doorasho oo kala duwan. Noocyadani doorashada ayaa waxaa shirka hor keenay guddiga farsamo shirka Dhuusamareeb saddex ee ka baaraandegaya nooca doorashada dalka ka dhicayso, isla markaasina hal xabo oo madaxweyne Farmaajo dan u ah ayaa inta badan ay isku raaceen ama loo badan yahay. Guddiga ayaa noocyadan u gudbiyay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo ay shirka qaadaceen Axmed Madow iyo Saciid Dani. Noocyada doorashada ee guddiga soo bandhigay ayaa waxa ay kala yihiin: kow, doorasho dadban oo la kordhiyey tirada codbixiyeyaasha laga dhigay ilaa 1,000 qofood, taasoo ergada ay isla soo xulayaan odayaasha iyo bulshada rayidka ahi wadajirka loo dooranayo xildhibaanada oo dhici karta ka hor Febraayo 2021. Labo, doorasho isugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, waxaana codaynaya dad ka badan 1,000,000 oo lagu qaban karo ilaa Julaay 2021. Doorashada saddexaad, qof iyo cod biometric oo ay codaynayaan ka badan 3,000,000 oo qof oo qaadanaysa 13 bil tala soo jeedinta guddiga doorashooyinka. Afar, qof iyo cod oo isdiiwaangelinta iyo codaynta isla maalinta dhacaysa 3 ilaa 4,000,000 oo qaadanaysa 9 ilaa 12 bil. Si kastaba ha ahaatee, qodobka labaad ayuu madaxweyne Farmaajo aad u doodoonayaa oo ah doorasho isugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, waxaana codaynaya dad ka badan 1,000,000 oo lagu qaban karo ilaa Julaay 2021. Sida wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku dhagan nooca labaad ee ah waa doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, taasoo la sheegay inay codayn doonaan 1,000,000 oo lagu qaban karo ilaa Julaay 2021. Madaxweynaha Farmaajo ayaa kala dilay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana hadda muuqata inuu taageero xoog leh ka haysto madaxweynaha Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo martigelinaysa shirkaasi. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalkooda shirkaasi shuruud adag uga dhigay in marka hore ay madaxweyne Farmaajo magacaabo ra-iisul wasaare, fuliyo waxyaabaha ka soo baxa shirka iyo beesha caalamka ay markhaati ka noqoto shirka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu heshiisyo hore uga baxay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaasi ayaa iminka magaalada Dhuusamareeb la isku hor fadhiyaa, lamana oga wixii ka soo bixi doono ama midka rasmiga ay ku heshiin doonaan walow qodobka labaad ee doorashada qof iyo cod ah iyo mid dadban uu doonayo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina maamul goboleedyada asiga daabacsan uu geynaya sanduuqyada, isla markaasina dad asiga lasoo kiraystay ama lacag la siiyey u codayn doonaan, isla markaasina halkaasi madaxweyne Farmaajo mar kale 4 sano uu ku heli doonaa. Dhinaca kale, wejiga koowaad ee qorshaha kahortaga fatahaadda beledweyne oo lasoo gabagabeeyey guddiga gurmadka xaalka waara ee fatahaadda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta oo Arbaca ah waxa ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dadaalada wax ka qabashada fatahaadaha xaaladda degdega ahi. Xubnaha guddiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen dhisidda biyo xireen si looga hortago fatahaadaha uu sanad walba magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan uu webiga ka geysto, isla markaana ay ka barakacaan kumanaan qoys oo shacab ahay. Goobaha biyaha xireenka laga sameeyo waxaa ka mid ahay tuulada Hilikiliyo oo dhacda duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada beledweyne, halkaas oo ka mid ahayd meelaha biyaha sida daran uga soo jabsan jireen karkaarada. Injineer Cabdi Kariin oo ka mid ahaa injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay u socoto shaqada dhismaha biyo xireenka si aysan mar kale u dhicin fatahaad uu webiga Shabeelle ka geysto magaalada beledweyne. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa dhankiisa sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee biyo xireenka Hilikiliyo, isla markaasina ay rajaynayaan inay guulo ka gaaraan
guddigani ku howlan la tacaalidda iyo ka hortagga fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa samaynaya carratuuro waaweyn oo ay dhigayaan goobaha uu webiga ka jilicsan yahay si uusan u fatahin.